kusoo dhawaada caawiya caalamka qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin wiiraan saddex qof ayaa lagu dilay qaar kalena si xun ayaa loogu dhaawacay bannaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay ethiopia kadib markii xalay la dilay heesaa u dhashay qowmiyadda oromada wararkii ugu dambeeyey iyo waraysiyo ayaannu idinkaga haynaa warar kale caawana waxaa ka mid ah garoonka muqdisho stadium ayaa maanta dib loo furay kadib sannada badan oo uu saldhig u ahaa ciidamo ajnebi ah iyo kooxda al-shabaab shiinaha ayaa si rasmi ah u dhaqangeliya sharci amni oo uu muran ka taagnaa kaasi oo awood dheeraad ah ay ku yeelanayaan hong kong dalka yemen qaramada midoobay ayaa sheegtay in caruur badan oo malaayiin la-eg in ay macluuli doonaan haddii aanan wax laga qaban hoosu dhaca gargaarka ee uu sababay fayraska corona kala soco b b c news somaliya telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal anigu maxamed cabdixare oo idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aynu ku bilowne ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay qaar kalena si xun ayay ugu dhaawacmeen bannaanbaxyo rabshada wata oo ka dhacay caasimada addis ababa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka ethiopia kadib markii toogasho lagu dilay heesaa oromo ahaa oo la oran jiray hajaalo hundese xalay dadka bannaanbaxaya ayaa gubadhismooyin ay dowladda leedahay iyaga oo bartilmaameedsaday taallooyin caana waxaa go-an internetka dalka oo dhan waa inay adag tahay in la ogaado xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta haddaba wariyaha b b c da cabdirasaaq xaaji catoosh ayaa xaaladda magaalada nairobi toos ugala socday cabdirasaaq soo dhowow maxaa ugu dambeeyey rabshadaha ka dhacay dalka ethiopia maanta aad baad u mahadsan tahay sidii aad sheegtay hordhaca warbixintaba inta la ogyahay saddex qof ayaa ku dhimatay sida b b c du ay xaqiijisay inkastoo ay jiraan tiro kale oo intaasi dhimashada ka badinaya oo wakaaladaha qaarkood ay qorayaan rabshaduhuna waa ay socdaan magaalooyin fara badan ayna ka socdaan bilowgii rabshadaha waxay ka bilowdeen magaalada addis ababa ee caanka ah kadib markii xalay hajaalu hundesa oo ahaa fanaan qowmiyadda oromada u dhashay la dilay dowladdu waxay sheegtay dilkaasi in dad loo qabtay balse lama hubo cidda falkaasi ku lug lahayd kadib rabshadihii addis ababa waxay ku fideen magaalooyin dhowr ah gaar ahaan dhulka gobolka oromiya ee qowmiyadda oromada ay degto sida nazareed oo ah xarunta gobolka oromiya shashamane iyo jima harar ambo iyadana waxaa ka dhacay rabshado fara badan ambo haddaan xasuusiyo dadka waa fanaanka meesha uu ka soo jeedo waxaa kaloo iyadana dhulka la dhigay taalooyin taariikhi ah wax tusaale loo soo qaadan karaa taaladii boqor minilik oo ahaa boqor soo hogaamin jiray dalka ethiopia oo magaalada addis ababa dab la qabasiiyey magaalada harar sidoo kale taalooyin fara badan ayaa la jajabiyey rabshaduhuna weli way socdaan adeega isticmaalka internetkana addis ababa iyo qaar ka mid ah deegaanka oromadaba qadka waa laga saaray waa gartay cabdirasaaq rabshadahani dadka qaar waxay leeyihiin waa ay ka weyn yihiin fanaan xalay dhintay ama la dilay oo aanan la ogeyn weliba cidda dishay dowladduna ay ku raad joogto siyaasadda ethiopia haddii aad eegto maxaad la xiriirin lahayd rabshadaha xooggaa la eego intaasoo magaalo ka dhacay maanta dalka ethiopia muddadii dambaba xaaladiisu way kacsanayd laba qowmiyadood baana aada usu fiirsada waa qowmiyadda hadda dibadbaxa dhigaysa ee oromada iyo qowmiyadda kale amhaarada sidoo kale waxaa ku lamaan marka laga soo tago qowmiyadahan iska soo horjeeda siyaasadda dalka oo aan deganayn oo waa tii dib loo dhigay doorashada waxaa xusid mudan in maanta howlgalka ay dowladdu fulisay lagu soo qabtay laba siyaasiy oo caan ah waa jawar maxamed oo ah siyaasiyiinta ragga ugu caansan iyo bakele garba oo isagana siyaasi oromo ah waxaa kaloo la xiray telefishinka oromada ee jawar uu leeyahay ee oromo media network marka qowmiyadahan isfiirsanaya iyo weliba arrimahan siyaasadaha ka dhashay ayaa ku lug leh baa la leeyahay amaba ay tahay xiisadahan kicinaya laakiin arrinka taariikhiga ah mar walba dacarta kiciya waxaa weeyaan nacaybka ka dhexeeya labada qowmiyadood ee oromada iyo amhaarada waa gartay cabdirasaaq inkastoo sida aad sheegtay adag tahay in war badan laga helo ethiopia maadaama uu khadka internetka go-an yahay dowladdu wax hadal ah ma ka soo baxay arrintan looga hadlay rabshadaha maanta qoseya
حالي مركي لدي نيكان هجالو هندسا دولدو مركي ووحي شاكتي إني باريتان سميسي دور قفنا لحيري إن كدبنا وحي كوحيغي هولغل كي ماان تدعي تلفيشن OMN نالوحي راي سياسيين تنالوغو سوقبتي وين أذكت هاي رنتي حكمي إن لحكمي يو ربشادهان صعودا أرومادو غار أهان نالن يرادان قيرو ليرادو أو نالن يراد قدود كعدون كي دالكا كدا عنا سلقو أها magaalooyin fara badan oo dhulka oromada ay kacdoonka ka wadaan howlgalka een ciidankana wuu socdaa marka hodalka dawladda ay sheegtay waxa uu weeyaan in rabshadaha la dejinayo abdusaq xajatoosh adiyad u mahadsantahay wagaag kronka kubadda cagta ee muqdisho stadium ayaa maanta marti galiyay ciyaartii ugu horeysay garoonkaasi lagu ciyaaratanayo 2004 muqdisho stadium ayaa soo maray marxalada kala duwan muddadii burburka Soomaaliya waxa uu saldhigay military u noqday ciidamo shisheeye iyo kooxo Soomaali ah oo hubaysan hadaba furitaanka garoonka kubadda cagta ee muqdisho stadium waxa goor dhaweyd iga waramay Cabdullaahi Xasan Cilmi oo ah wariye ka tirsan Astana Sports santay een xaraare dawladda ciyaaraha dalka stadium muqdisho 16 sano kadib ayaa waxa markaas dawladda Soomaaliya ay ku sameysay dib u dayactir iyadoo maanta uu daafuray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya qaybta markaas la dayactiray waa qaybta iminkan taaganaan kala hadlay ee kubada cagta ee lagu ciyaaro waxa soo kaleeto in la sameeyay qaybta markaas ciyaaraha fudud ama atletikada ciyaarta daafurka waxay dhaxmartay kooxaha kala horseedii soo kale kooxda kubada cagta MCC Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi ayaa noqday ciyaariyahankii nasiib ku yeeshay burburkii kadib in markaas uu dhaliyo goolka ugu horeeya halkan waxay fiisimo waa jirtay ciidamada Amazon oo in muddo markaas ee deganaa waxa soo kale ka muuqday burbur aad u xoogan iyadoo markaas taasi ay sootay in dhalinyarada ay aad ugu niyad jabaan maanta ayaana markaas ee la daafuray een mashruucyada kale ta ee markaasii isla halkan laga sameeyay waxa kamida een laba garoon oo toobara oo dawladda Soomaaliya markaasii ee garan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay dhagax dhigtay in marka uu yeelan doono een stadium Muqdisho soo kale hotelkii caanka ah stadium Muqdisho ayaa la dhisi doonaa iyo xarun ay ku shaqeyn doonaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubada cagta Abdullahi Xasan Cilmi oo wariye Astana ka tirsan oo iga waramayay furitaanka garoonka Yukaasi ahaa waagaag ciyaarta lagu furay garoonka Muqdisho maanta waxa ay dhaxmartay kooxaha Muqdisho City Club iyo Horseed 2-1 waxa ku adkaatay kooxda Horseed dadba waxa khadka magaaladan bariga magaalada London toos ugu jira ciyaaryahan hore oo garoonkaasi ku ciyaaray waa Maxamed Axmed Deysane Maxamed soo dhawow waad maasantahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka waa la furay garoonka Muqdisho muddo ayuu xirnaa maxay kaaga dhigan tahay maxaad sanooga sheegi kartaa xasuustaadii waayihii aad garoonkaasi ku ciyaari jirtay xaqiiqadii garoonka wuxuu iigu dhigmaa waa arrin aad iyo aad u weyn sababtoo ah waxaa la furay 1977-dii laakiin markii aniga ciyaaraha aan ku soo biiray 80-maadkii waxaan ku ciyaari jirnay Stadio Konis marmar waxaa lagu dhigi jiray ciyaaraha oo finalka ama semifinalka ayaa la geyn jiray taasna waxay noo aad jirtay xiise weyn ayaan u qabi jirnay kadibna ayadan u soo wareegnay oo habeenkii xataa ciyaari jirno nala la daari jiray xilliga soonka marka sportiibada waxaan qabaa farxad weyn inoo ahayd sportiibada kale way ka weyneed oo ka dad badneed midda kalena garoon ahaanna way ka ficneed way ka weyneed marka aniga ahaan taariikh weyn ayay ii leedahay garoonka oo waxaan xasuustaa waxaan ka mid ah ciyaartooydii Soomaaliya inta badan ku ciyaartay ciyaarihii aan ku dheelay waxaan qabaa ragga ugu badan oo aad iyo aad ugu ciyaaray inaan ka mid ahay ayaan aaminsanahay ilaa 80-kii ilaa dagaalada uu ka dhacay ayaan ku dheeli jiray markaan ka tirsanay kooxdii naadigii Petrolka Deysane maalin xusuus gaar ah kugu lahayd bal na soo xasuusi oo aad xasuusataa adigoo gool laaday oo dadweynahana ay si weyn kugu kacaan ciyaartii iigu fiicnaad oo meeshaas aan ku ciyaar aan soo xasuusto waxay tahay ciyaar aan la ciyaarnay kooxdii madbacada qaranka oo final ahayd FA Cup-ka taasoo oo gool ay nagala hormareen kadibna laba gool aan ka dhalinay oo labada goolba aniga aan dhigay oo ciyaartoygii nambarka 10-aad nooga dheelay Maxamed Yarow oo labada gool noo dhalay taasna aan ku hanannay koobkii Jani Daa'uudkii 1985-tii taas ayaa xusuus weyn iigu ah oo maskaxdayda aan ka go'i karin waxaan rabaa xaraar inaan kuu sheego garoonka saa la socotid wuxuu kala ahay dhinaca saacadda oo aan dhihi jirno kor waaye iyo dhinaca hoose aniga khaasatan dhinacan ka dheeli jiray waxaan aad iyo aad u jeclahay dhinaca saacadda inaan u weerar tago taasoo ahayd banooniga markaa tuurato kama baxayo marka aad iyo aad ayaan u jeclahay dhinacaas
inaan ku weerartay dhinaca saacadda xiga marka garoonka garoon aad iyo aad u fiican oo taageerayaal badan ima jiro ahay marka garoon la iloobi karo maaha marka dadkii runtii furay garoonka oo juhdiga geliyey waa u hambalyaynaynaa waxaana leenahay meeshaas ka sii wada gobolladii soomaaliya ayna inihii sii dhiman inaan ayagana garoomo ka furtiin marka waa taariikh weyn oo garoonka oo maanta la furay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa taariikh weyn ayuu leeyahay maxamed axmed deysane aad iyo aad ayaad u mahadsantahay waagaag bal iminkana haddii aanu egno qodobada kale ee ku jira wararka caawa boqorka biljam ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay waxa uu ugu yeeray dembiyo laga galay dalkii uu horey ay u gumaysteen ee kongo warqadu u diray xuska sanadgurada lixdanaad ee xorriyadda kongo ayuu boqor filipe ku sheegay in intii uu xukunka awoogii lebedka labaad gabadfalla ee halkaasi ka dhaceen raalgelinta ayaa ahayd mid lala yaabay balse waxa ay ku soo aaday xilli dunida ay ka dhacayaan dibadbaxyo looga soo horjeedo cunsuriyadda madaxa tiktok ee hindiya nakhil gandhi ayaa sheegay in shirkadda aysan marna xogta shaqhsiga ama dadka adeegsada aana la wadaagin dowlado shisheeye sababta uu shirkadda u difaacay nakhil gandhi waxa ay ka dambeysay kadib markii hindiya ay mamnuucday tiktok iyo 60 barnaamij oo kale oo gawaarida laga dalbado iyagoo lala xiriiriyey inay shiinaha sirsiiyaan mamnuucidda ayaa timid iyadoo ay sare u kacday xiisadda u dhexaysa hindiya iyo shiinaha ee ku saabsan muranka xadka ee gobolka larakh shirkadda facebookna waxa ay bilowday alala ay dadka uga caawinaysa inay arkaan wararka been abuurka ah bartaasi bulsho ayaa waxaa haystay cadaadis iyadoo shirkadaha qaarna ay kala noqdeen xayeysiinta iyaga maadaama lagu eedeeyey inay sameeyeen macluumaad khaldan weli waxaa inoo soo socdaad qayb dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan shiinaha oo si rasmi ah u dhaqangeliya sharci muran badan dhaliyay qatarna shaha dabadeed weli waxaad daawanaysaan caawa iyo caalamka waa aniga waa maxamed cabdi xaraare bal aadan xasuusiyo qodobada caawa wararkeenna ugu waaweyn ugu yaraan 3 qof ayaa lagu dilay qaar kalena si xun ayaa loogu dhaawacay bannaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay ethiopia kadib markii xalay la dilay heesaa u dhashay qowmiyadda oromada garoonka muqdisho stadium ayaa maanta dib loo furay kadib sannado badan uu saldhig u ahaa ciidamo ajnabi ah iyo kooxda al-shabaab wahagaag baarlamaanka shiinaha ayaa meel mariyey sharciga ammaanka qaranka ee hong kong sharciga ayaa looga jawaabayay mudaaharaadyadii dimuqraadiyadeed ee magaalada ka dhacay sannadkii lasoo dhaafay waxaana uu si buuxda u dhimayaa khudbadaha xorriyadeed iyo xaqa loo leeyahay in la mudaaharaado ficilka shiinaha ayaa waxaa cambaariyay kooxaha xuquuqda aadanaha hadal rasmi ah kama soo bixin beijing ilaa iyo iminka aadan maxamed cabdi saalimiin ayaa warbixintan inoo haya hong kong hadda waxaa ka jira sharciga ammaanka qaranka ee muranka dhaliyey taasoo ay u dabaaldegayaan koox yaroo daacad waa beijing kuwaasoo sheegaya inay xukumi doonaan dhaqdhaqaaqyada jilicsan ee sababay carqaladda iyo burburka magaalada laakiin kooxda dimuquraadiyiinta ayaa u arka aalad cabsile oo furan oo loo isticmaalayo in lagu burburiyo xiisadda siyaasadeed ee aanay dowladdu jeclayn khudbadaha qaarkood iyo mudaaharaadyada aan ogolaanshaha haysan waxaa loo arki doonaa dembi goosasho ama fallaaganimo oo ciqaabtiisu ay tahay xabsi dheer
marka la keeno maxkamada waxay hor imaan doonaan garsoorayaal uu soo magacaabay hoggaamiyaha Hong Kong wali Carrie Lam waxa ay ku doodeysaa inay ilaalinayso magaalada dhammaan dalalka farta ku fiiqaya Shiinaha waxa ay leeyihiin shuruucdooda u gaarka ah ee amaanka qaranka uma malaynayo inay jirto sabab macquul ah sababta Shiinaha kaliya loogu diidayo inuu ku dhaqmo sharciga amaanka qaranka cabsi laga qabo sida sharciga cusub loo dhaqangelin karo ayaa keentay in Joshua Wong iyo kuwa kale ay kala diraan xisbigii ay dhiseen Demosisto waxaa jirta caro badan iyo jahwareer maxaa yeele Shiinaha ma helayo oo keliya awood badan ee xaqiiqdii waxa uu yeelanayaa awoodda oo dhan marka ay timaado xukunka Hong Kong magaalada oo mar lagu yaqiinay xorriyad ayaa dhaawac soo gaaray sumcadeeda hogeyaha arrimaha dibadda ee UK Dominic Raab ayaa tan ku tilmaamay tallaabo khatar ah wagaag xubnaha joogtada ah ee golaha wakiilada jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbannaanida ee Soomaaliland ayaa maanta sheegay in aanay aqoonsanayn in Faisal Cali Waraabe yahay gudoomiye xisbi waxaana xeer ilaalinta u soo jeediyeen inay ku soo oogto dambiga ka dhalanaya hadal uu bil ka hor warbaahinta ka jeediyay Faisal ayaa dhankiisa wax aanan jirin ku tilmaamay eedeymahan warkan waxaa inoo haya Sadiiq Maxamed Burmad hadalkan lagu eedeenayo Faisal Cali Waraabe waa mid uu bil ka hor jeediyay waxaana guddidana ay sheegeen in hadalkaasi uu ahaa mid uu meesha kaga saaray muwaadinimada dadka ku nool gobolka Sool isla markaantaasina uu ku liidayay mas-uuliyiinta gobolkaasi ka soo jeeda ee ka tirsan hay'adaha qaranka waxaana si gaar ah ay u xuseen inuu meel kaga dhacay maamuuska iyo milgaha gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax qoraal shambuug ah oo guddigan joogtada ah ee golaha wakiiladu ay arrintan ay ka soo saareen ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in hadalka Faisal Cali Waraabe uu amniga halis ku ahaa maadaama oo uu isku dhex ka dhex abuuri karabay yidhaahdeen ee dadka iyo ciidanka gobolkaasi Sool jooga waxana ay hadalkooda iyo qoraalkoodaba ay ku soo gabagabeeyeen dhowr qodob oo ugu horeeyo in gudoomiye Faisal Cali Waraabe aanu ixtiraamin sharciyada kuna tuntay dastuurkii iyo sida oo kale in maanta laga bilaabo Faisal Cali Waraabe aanay u aqoonsanayn gudoomiye xisbi mucaarad isla markaantaasina aanay la shaqeynin golaha wakiilada iyo hay'adaha dawladdu waxaa sidoo oo kale warqadan ay ku socodsiiyeen guddiga ansixinta iyo diiwaangelinta ee xisbiyada iyagoo ka codsaday inay xasaanada ka qaadaan gudoomiye Faisal Cali Waraabe si sharciga loo mariyo waxaa sidoo kale warqadda sidoo kale ay ku socodsiiyeen xeer ilaalinta oo ay ka dalbadeen in ay dacwad ku soo oogto gudoomiyaha si dembiyada hadalkiisii ka dhalan kara loogu xukumo Faisal Cali Waraabe oo aanu la hadalay haddii dacwadan lagu soo oogo inuu diyaar u yahay inuu iska difaaco waxa uu sheegay inaanay jirinba waxa lagu soo eedeeyey waagaag bal iminkana haddii aanu eegno qodobada kale ee ciyaaraha ee caawa tartanka la liigaha ee Spain Barcelona ayaa marti gelinaysa Atletico Madrid oo 4 jeer oo isku xiga guuleysatay iyaga oo dhaliyay 9 gool xagga sare ee liiskana waxaa Barcelona ay 2 dhibcood oo keliya ka hooseysay Real Madrid kadib markay ku guuldareysteen in ay ka badiyaan Celta Vigo ciyaarihii dhammaadka todobaadka guusha Burnley ee Crystal Palace waxay sare u qaaday rajadooda ah inay u soo baxaan tartanka Europe guusha ayay heleen qaybtii labaad markii ay kubad madaxa u la helay kaptan Ben Mi oo sidoo kale naadiga gelisay booska sideedaad Crystal Palace hadda waxa ay ku jirtaa booska 12aad caawana waxa is arkaya Brighton iyo Manchester United waxaa jira degniino culus oo ka soo baxaya qaramada midoobay in malaayiin caruur ah dalka Yemen ay ku nool in laga yaabo in ay macluul u dhintaan haddii aan gargaar caalami ah si degdeg ah loola gaarin dalka ayaa wajahaya masiibo binaadnimo tii ugu xumayd ee safmarka COVID-19 taas oo cuslaysay dagaalka sokeeye ee 5 sano halkaasi ka socday tifaftiraha bariga dhexe Jeremy Bowden ayaa soo diray warbixintan Selwa Alodabi waa shanjir waxa ay ku facdahay dagaalka Selwa waxa ay qabtaa cudurro maskaxda ah dhaawaca maskaxda ee ka dhashay nafaqadarro waxana uu hayay tan iyo markii ay jirtay 2 bilood dhibaatooyinka isku jira ee burburiyay dalka Yemen ayaa iyadana dilaya dagaalka ay dadku sameeyeen gaajo ay gacmahooda ku keensadeen iyo cudurka safmarka ee fayraska corona oo ku habsaday dal burburay Selwa waalidkeed waxa ay ka mid yihiin 2 milyan oo Yemen ah kuwaasoo lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan dagaalka dartiisa
أبهد إبراهيم أي وحو الشغين عن أودين بحنت الداود عافمات ديري بأدب كورونا وحنا محاصرين من وحانو نحذا أقلي فيروس كورونا إيا الدقالو إله أمبا يقان حال كينا مرارك قار لابا إلا سدح مالموت راشين مهلو عرورتو سي او هنتا وجوجيان سكر ايان بيا اوغو قسنا سلوى كالي قد ما اها يونيسيف ايا شاكتين فقد رضو اناي سببتين داو عجيركا ايا مسكح دو او جوكتا شان ايا افرتن بقول كيبا يمنيين تدأدو دو ايكو هوسي سشنجر هل كاني واعدان قيبين تقرقاركا وا ايكاقو وناكسان تاهي قيبها كلا اي يمن لكن وحكو فلان ما هيان عنتو وا اي تالا حدي اديب سنكرتيد qaar badan ma awoodaan 200% ayay ka qaalisan tahay 2 toddobaad ka hor maxaa yeelay lacagtii ayaa qiimo beeshay yemen waxa ay u nugushahay fayraska habka difaaca ee muwaadiniinteedu waa u tabarbeelay nidaamkooda caafimaadka 100% dagaalka ayaa burburiyay gobolada qaar 10 qofood baa waxa ka dhaxay 2 sariirood Dr. Amir Qasim Amir Al-Turki ayaa muqaalka noogu duubay qaybta COVID-19 ee isbitaalkiisa ugu wanaagsan ee Aden. Dalalka qaniga ahi waxa ay soo iibin karaan kumanaan neef caawiye ah. Dr. Amir waxa uu sheegay in ay celiyaan inta badan bukaanada ay qoysaskoodu ku baryo tomaan in ay halkan lagu daweeyo. Haweeneydan sariir ayay ka heshay isbitaal ay maamusha hay'adda caafimaadka MSF mana badbaadi karaan. Yemen 25% dadka laga helay COVID-19 waa ay dhintaan 5 jeer celcelis ka badan kan dunida. Yemen waxaa la qiyaasay in ay ka jiraan 1 milyan oo kiis oo COVID-19 ah, waa tiro 3 jeer ka badan tan UK. Dad ahaanna waxa ay ka yartahay kala barbaaxada. Waxay u muuqataa gabagabo, waxay u muuqataa masiibo. Dadka reer Yemen waxay u arkaan inay dunidu ilowday. Waajaha wareer janta rogan iyo welwel ku saxsan yihiin in ay u malaayaan dunidu in ay ilowday. Haddii aan tallaabo degdeg ah la qaadin, waxaynu arki doonaa in ay dhacdo masiibo caalami ah. Iyada oo ay wax walba sii xumaanayaan, gooni goosadka ayaa qaaday dagaal cusub oo ay ku soo afjarayaan midowga Yemen ee koonfurta iyo waqooyiga. Waxa ay ugu sarreysaa fargelinta Sacuudi Carabiya ee 5 sano ka hor ay kula dagaalamaysay fallaagada xuutiyiinta ee xulafada Allah Iiraan. Dhulka saxaraha ciidamada Sacuudi Carabiya ayaa la jooga gooni goosadka koonfurta ee isku dayay inay ilaaliyaan xabad joojin aan ilaa hadda jirin. Qaramada Midoobay ayaa dhimaysa howlgalkeeda gargaar, maxaa yeelay deeq bixiyaasha ayaa ballan qaaday kaliya kala bar maalgelintii ay bixiyeen sanadkii lasoo dhaafay. UNICEF waxa ay sheegtay in hal maalin caruurta dalka Yemen ay u dhibaatoodaan cadaalad darro iyo saboolnimo ka badan tan dadku ay ku arkaan nolosha. Markii Salwa Al-Odabey ay canuga ahayd waalidkeeda, ayaa kala cararay cisbitaal ay duqeeyeen ciidamada Sacuudiga oo ay ku dhinteen 19 rayida. Hadda waa 5 jir. Qoyska Salwana waxa isku dayayaan in ay badbaadiyaan mar labaad. Waxa ay ku quudiyaan sokor iyo biyo, jacayl iyo duco. Taasi waa waxa keliya ay heli karaan dagaalka dhexdiisa iyo safmarkan. Waxaana laga yaabaa inaanay ku filnayn. Wahagag ugu dambeyntiina dhacdo qabsatay xayawaan yar oo madaxa weel caag ah la galay. Waa madax kuti yar oo qoorta la galay baaldi yar oo caag ah. Gabar la yiraahdo Trishia Hart iyo qoyskeeda oo doon yar ku kulumaysanay ayaa arkay xayawaankan oo harada ku dabaalanaya, kaalmana u baahan. Waxa ay go'aansadeen caawiyaan oo ay caagga luqunta ugu jira ka saaraan. Xoogaa jiidjiid ah kadib dhammaad farxad leh ayay noqotay oo xorriyadiisii ayuu dib u helay madax kutigaasi. mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali halkaas oo aad ka heli doonto muqaale iyo falanqeyn dheeraada si aad hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaali caalamka. Nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Inta ayaan kusoo xirmaya barnaamijka Caawiya Caalamka. Intaan mar kale dib u kulmi doonana, nabadgelyo.